Olaha nadaafadeed ayaa ahaa mid ay si wada jir maanta iskaga kaashanayeen dawladda hoose ee Borama, shacabka ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo shirkadda horumarinta nadaafadda ee Orsed. Waxaana ololahani ay maanta ku beegsadeen xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyadoo dadka deegaanka dawladda hoose ee Borama iyo shirkadda horumarinta nadaafadda ee Orsed ay si wada jir uga qayb qaadanayeen. Waxaan halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday dawladda hoose ee Borama. maanta waxaan olole nadaafadeed ka galnay xaafadda Sheekh Cali Jawhar, beerta Boore korkiisa wadada dhamuug tagta, halka biyuhu ay ka dilaaceen magaalada. Wadadaasoo aad u dhimatay, daadadkuna ay keeneen qashin fara badan. Waxaana shaqadaa qabtay dawladda hoose ee Boorama, shirkadda Horseed ee nadaafadda, dadweyne ka tirsan xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee degan goobtan aan nadiifinaynay oo guddigoodii ay nala joogaan. Mid uun baan leehay, waxaan ku leeyahay dadweynaha degan xaafaddan, qashinka uu roobku keeno idinkaa ku soo daadiyey waxaan idinka codsanaynaa, oo weliba iminka waa codsiyay, hadhow ay tegi doontaa in laysku ciqaabo. Xaafaduhu waa inay qashinka haystaan oo ay saaraan baabuurta shirkadda Horseed. Xaafadda hadduu qashinku ka soo baxo magaaladu ku dhex daadanaya, hadduu magaalada ku dhex daatana wasakh badan iyo cudurro badan buu keenayaa. Si uu xashiishkii noogu yaraado oo godkii u tago. Waa nin gidaafad ka qaaday meel cidlaha, waa nin sharaftiisa ka qaaday xumaanta. Ummadda reer Boorama inay gamca isqabsadaan, gamca wadajir bay wax ku qabtaan in nadaafadda dhinaca laga wada galo, la caawiyo dawladda hoose iyo shirkaddaba layskugu tago. Intaasaan ku ababinayaa. Nin aanan magaaladiisa wax ka qaban cid kale waxba uma qabato, nin aan xafaddiisa wax ka qabanna nin kale waxba uma qabto. Anigoo ku hadlaya magaca xiriiryaha dawladda hoose iyo shirkadaha, waxaan idinka digayaa, oon aad idinkaga digayaa farayaana guddiga maxay ahdaanay xaafadda in la ilaaliyo nadaafadda. Sidoo kale maareeyaha shirkadda horumarinta nadaafadda ee Horseed ee magaalada Borama, Cabdikariin Daahir Fadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinaynaa guddida xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo nagala soo qayb gashay hawshan aan wadnay. Marka xigta waxaan iyagana mahad gaar u celinaynaa maamulka dawladda hoose, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada oo runtii hawshan si hagar la'aan uga hawlgashay, annagoo iskaashanayna. Halkan waxaa ku dhan guddidii xaafadda, xaafad weynihii Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan waaxda Samberia ballayga Boore dushiisa, dawladdii hoose iyo shirkadda nadaafadda Horseed. Dhammaantay waxaanu diyaar u nahay annagoo iskaashanayna inaynu dhibaatada halkaa taallay ee inoo wada muuqatay aynu wax ka qabanno. Markaanu is-aragnay guddida xaafadda Sheekh Cali iyo dawladda hoose iyo shirkadduba, waxaanu go'aansanay markaa maanta inaanu si wada jira hawshan u qaadno. Horseed ahaan waa markii saddexaad baa annaga noo noqonaysaa in hawshan halkan ka hawlgallo. Markastana way soo noqonaysaa hawshu. Waxa soo celinayaana waxa weeye ay ugu soo noqnoqonaysaa bulshadii oo runtii caadaysatay inaanay gaariga xashiishka saarin. Hadduu gaariga xashiishka la saari waayana, waxaad ogaataan dee waddadii iyo goobihii uunba uskag noqonaya. Xaafadda Sheekh Cali Jawhar guddideeda waan ka wada hadalnay in wixii dan yara ee aan waxba heli karin ee baahan ee sida buulooyinka iyo inta dan yarta ayagu u marag furaan oon annagu gaadhida ka saarno si ay waxyeeladu inooga sii yaraato ayaan taana go'aankeeda u qaadanay. Oo qofkii dan yare haddii gaadhigii laga saari waayo si una isaguna bannaanka una u geyn, iyagaana nagala hawlgelaya. Waxa kale ee haddaba wax haysta ee dhammaan xaafadaha ah waxaa la doonayaa inay gaadhigeeda iska saaraan xashiishka. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar ayaa iyaguna geestooda soo dhaweeyey ololahani maanta lagaga fogeynayo qashinka, waxaana ay sheegeen. Waxaan la hadlayaa marka bulshada xaafadda ayaa la hadlayaa. Dhulka inagaale, dhulka kuma ihin, marti kuma ihin, inagaale. Xaafadda aqalka dhexdiisa markaad ka soo qaado gudaafadda eed halkaa biyahala soo dhigto, horta wax weeye qaxooti baa tahay, wadani mayhid, qaxooti baa tahay, wadani mayhid. Markaad aqalkaaga dhexdiisa ka soo qaado gudaafadda eed halkaa biyahala soo dhigto, naftaadina waa dishay, nafti bulshadana waad laysay.
waxaan markaa aad iyo aad uga dhiirigelinayaa bulshada xaafadda Shaqal Jowhar, gaar ahaan maxaan ku dhahay Siberia ilaa iyo Balayga Boore inta u dhaxaysa meesha waad arkaysiin inay biyo tahay, meesha waad arkaysiin inay bacyo biyo isdhaafayn, nadaafadda ilaaliya. Dadka degan Shaqal Jowhar, gaar ahaan qaybtan ballaadh la yidhaahdo, waxaan horta u mahadnaqayaa shirkadan horseed la yidhaahdo iyo dowladda hoose oo si muhiima wax uga qabtay qashinkii oo intaasoo sannadood aanay cid u timidaani jirin ilaa maalintii Soomaaliland la taagay. Ilaa hadda waa markii ugu horreysa filayaa meeshan wax laga qabto. Meeshan dhibaatooyin badan bay leedahay. Dhibaatooyinka badan ee leedahay waxaa ka mid ah caafimaad darro xagga qashinka. Si kastaba ha ahaatee, qashinka ayaa ah waxyaabaha sahli kara in ay faafaan cudurrada kala duwan ee bulshada waxyeelada u keena. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Karsan TV, magaalada Buurama.